sidii ninkii gabiyey wuxuu yidhi anaa waxaan doonaya anaa waxaan doonayaa inay dhalintaydu shaqo wada hesho anaa waxaan doonayaa inay cilmi tayo leh hesho anaa waxaan doonayaa khayraadka waddankayga inaan la soo baxo anaa waxaan doonayaa inaan cizi iyo sharaf dadkayga ku nooleeyo anaa waxaan doonayaa inaan gaarsiino waddankayga isku filnaansho taam ah ayaan doonayaa anaa waxaan doonayaa inaan difaaca qarankeenna noqdo ku tayo leh xoog leh mar kastiba heegan u ah inuu dalkiisa daafo anaa waxaan doonayaa cilmi baadhis wanaagsan oo horumar gaadhsiisa dalkeenna anaa waxaan doonayaa gobolkeenna inaan nabad ka keenno anaa waxaan doonayaa in aan horumar aanan dib u soo laaban lahayn oo ku dhisan qaacidad ku dhisan sal wanaagsan oo adag oo ku xidhan dalka dhexdiisa iyo khayraadkiisa iyo ummaddiisa iyo cilmigiisa iyo dhalintiisa haweenkiisa iyo raggiisaba